xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac aw xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta xog waran ku siinayay gudaha baarlamaanka somaliland ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay warbixin ay xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ay hor keeneen guddida ilaalinta iyo dabagelidda hantida qaranka ee isla golahaasi waxaanu xildhibaanku ku tilmaamnay warbixintaasi mid aan dhammaystirnayn isagoo xildhibaanku farta ku fiiqay guddoomiyaha guddidaasi ayaa waxa uu sheegay inaanay warbixintaasi ahayn mid la qaadan karo waxaana hadalladiisii ka mid ahaa oo ah in wax laga soo bedelo in miisaaniyada waqtigeeda lagu keeno iyo wax la mid ah hase yeeshee aniga wareysigaygan wuxuu daba socdaa guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuq oo si kooban u magacdhibay laba wasiir oo wasiirkii howlaha gudaha hore iyo wasiir kale oo axmed xaaji daahir layidhaha iyo wasiirka hore ee howlaha guud marka anigu waxaan lahaa oo nimkana leh dhowr meeloodoo kalena ka yidhi waa in waxa wanaagsan haddaad xukuumadda eedeynayso madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto xukuumadda hierarki bay lahayd xukuumaddii hore axmed siilaanyo madaxweyne axmed siilaanyo ka ahaa musuqmaasuq baahsan ayaa isagiiyo qoyskiisba lagu eedeeyey inuu kusada guu yahay jooga jibuuti bahashan fadhiya dubai lagu eedeeyey waxaa kaloo jiray nin isaga gacanyaro u ahaa oo awoodda madaxweynaha isagoo kuhayey oo ku takirfalayey oo mar walbana madaxweynuhu uu samayn jiray nin isagu ninkaa u gacanyarihii uu sidii u dhaqmayey ama uu iskaba ahaa awoodihiisu awoodihii prime minister oo ah wasiirka koowaad marka wasiirada koowaad oo prime minister ama ra-iisul wasaare waxaana sharciga somalilandna kuma jirto lamana sharciyeen in ra-iisul wasaare jiro dhanka kale xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac aw xoog waxa uu ka hadlay hadal ama war muddooyinkii u dambaystay haystay baraha bulshada isticmaasho kaasi oo ahaa in warbaahinta madaxa banan ay joojisay guud ahaanba wararka madaxtooyada ka soo baxa waana kan isagoo u diraya fariin madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi saxaafadda madaxa banaan waxaa madax banaani buuxda siiyey dastuurka jamhuuriyadda somaliland ma muxuu ahaayey ma banaana in wax la yidhaahdo censorship ama faafreeb haddii madaxtooyadu ay saa sheegaysaan intay wax iska soo duubto soo dhidgarayso soo faafreebto ay tiraahdo cadaaladdaas sii daaya waa xaaraan weeye madax banaanidii saxaafadda madax banaana madax banaanidii bay ka qaadaysaa saxaafadda madax banaan macnaheedu waxa weeye inay baaritaan samayn karto investigative journalism waa la yidhaha inay meel kasta geli karto waa dhardhaarka afaraad labadaydan gole ee imika aynu fadhino golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxa la yidhahda xeerdejin baa la yidhaha waa dhardhaar dhardhaarna waxa weeyaan fulinta oo xukuumaddiya executive iyo judiciary oo ah kii maxkamadaha saddexdaa dhardhaar waxaa miisaama oo waxay soo saaraan dadweynaha u geeya waxa weyaan wa saxaafadda saxaafaddu waxa weeyaan waa aabbaha dimuqraadiyadda marka dimuqraadiyadna waanu qaadanay saxaafadiina waxaanu leenahay waxaanu soo sansargarayna oo soo war adeerahayna taasi waxay ahayd dttc aad barre ee loodhan jiray gabadha u diraysa ninkeeda cajalada ha la dhegaysto gabadha xabiibida haysa waanu fiicannaha ayaa loo geyn jiray nabad sugidda markaase waxa alla wixii ninkeeda ay kula hadlaysay la marin jiray waxa la yidhahda faafreeb waxa la yidhahdaa marka censorship baa la yidhaha tiina watan aad sheegaysaan imika ah in laydin soo idhidgareeyo madaxtooyadu cid gaara usoo dubto laydin keeno waa khalad madax banaanidii dastuurku siiyey muxuu ahay saxaafaddana way ka hor imanaysaa anigu haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada oo xeerkan difaaca gacantana ku hayaana waan dhaleecaynaya arrintan waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga badda afar TV magaalada Hargeysa.